السلام عليكم صاحبي السود هذا مقال كان ما توحد كل ذاك دونا توبان وبسيد وهاد كبران كرتو 10 فري وهاد كهليس كورسز فري ولي باي دياريان دد بروفيشنال وحنا يدغينا قون غارول اسلام مركانا هدي اد كو باسي كويسيس كي امتحانات كلو دياريه كورسدانا اد كو غوليسنيس سيرتيفيكيت وح بدن كا عاوينيسو قاركود عالمي انستيتيوشن عالمي بخينيان با وبسيد اسكني صاحبي هل وحي سو جيران كو لوقت عربي 10 اي كو بخيا يو كو لوقت انجليش 10 اي كو بخيا لبدبا sababtan soo doorayna waxa weeye kanaalkayna waxa ku xiran dad gaar oo carabiga ku wanaagsan iyo kuwa gaar oo ingiriiska ku fiican marka si qof kasta uu faa'iideysto shan website oo luqadda carabiga ay ku baxayaan koorsooyinkoodu iyo shan website ay luqadda ingiriiska ku baxayaan ayaan muqaalkan idin kula wadaagi doonaa iyo waliba sala isku diwaan gelinayo sida casharada aad dooranayso website kasta way isla sii dhex galeena waan idin tilmaamaya ay saaxiibyaal waxaan isla leeyahay shaashadii computerkayga saalkan ka arkaysaan browser kan soo booqanayna website ka koowaad waxa la yiraahdaa HubSpot baa la dhahaa waxaan tagaynaa Google kan tagaynaa hadoo aan ku jiraa oo si tijaabinay laakiin waxaan doonaynaa 0 ka soo bilaabo si aad igula aragtaan markii koowaad aan isticmaal gelinay marka hadaan browser keenna soo furno waxaan ku qorinaa halkan HubSpot waa batanba HubSpot halka ka arkaysan free courses waxa ku qorinaa kadib daatan website ku waxaan soo baxay HubSpot waa software company weeyaan laakiin 10 free ah website kan ku bixiya sanka ka arkay free courses waa ku qoran kadib daatan website kisan bay noogu soo baxay wajigiisi sanka ka arkaysan halkaas sare waxa ku qoran saad ka arkaysan halkaas sare waxa ku qoran free courses website kan 10 ay ku jiraan inta badan waxay xoogga saaraan managementiga iyo businesska amba maamulka iyo ganacsiga sanka ka arkaysan waa marketing weeyaan imika course-ku waa free weeyaan halkana ka arkayna waa digital marketing certification course weeyaan digital sidee marketing lagu sameeyaa waana xirfad aad u muhiim ah oo imika waxa hadda Soomaalidu way soo fahmaysaa kampaniyada ee digital marketing u sameeyaan shaqo fiican oo lagu heli kara aad baan lacag badan looga shaqeeyaa marketingkaas ee caalamkan oo lagu shaqeyn karta imika taas ku doonayna course-ka istimaan gelinno ku dhufanayna halkaas ka arkaysan sign up for free course free isku diwaan gali ayuu igu leeyahay okay baan leeyahay aniga markii hore aan hore isku sii diwaan galiyay waan ku dhufanay deetana laakiin adigu waxaad sameysanaysaa username iyo account ka sameysanaysaa waa kan course-ki saaka ka arkaysaan saaxiibey halkan saaka ka arkaysaan mouse-kiga dhaqdhaqaaqiisa mouse-ka saaka ka arkaysaan markaad cashar qaadatid ba quizzes ba ku xiga waana quizzes kan ka shaqeysa imika why you need a social media promotion strategy maxaan ugu baahanahay social media promotion strategy maxaan ugu baahanahay 7 daqiiqo ayuu soconaya marka 10 kan oo kale marka taa ugu dhufatid ee aad soo daawatay oo taa loo sharxayo Hi, I'm Crystal, the social media professor for HubSpot Academy. Creating a promotional plan that takes advantage of social and digital technologies will help you shape the conversation about your business, build loyalty and attract new customers and partners. Imika marka sano kala gabadha noo sharaxay dhawtoole laba quiz baad galaysaa laba imtixaan baad galaysaa imtixaankaas dayna website-ka ku xigeen aan soo booqano isaguna sidaan hore idin ku sheegay website-kan waxaan noqon doonaa mid ku bixiya casharadiisa luqadda carabiga waxa la yiraahdaa saalkan ka arkisan shaashada aan ku qoray manasato macaarif baa la dhahaa interbank ku dhufanayna waa ka website-kii linkigiisa aan ugu soo baxay wajiga hore website-ku waa sidan weeyaan منصه معارف كان كقرن دورات تدريبيه وكورسات معتمده اكثر من 20000 دوره مجانيه وبلاش دمانت لم يفوت الوان وحن نجدنا مقصيان وكون دورينكي وماركتينكي وين هلينا لغه عربيه لو دغيو وحن هلينا مانجمنتي ان كورس كسو ارغنا ويبسايت كوره عربي لو دغيو وحن هلينا دمان وخيو دم عربي لو دغيو اميكا ساكا اركيسانو كاله هلكن افضل دورات وكلا يمكن هادان كو دفانو نغا خيد وحان افضل دورات وكلا هادان كو دفانو سهل كان كاركيسان دوروينكا اوغو بادان اي لغا بارتاي لوقاد عربي كو بخايسي وا كوان ميكا دوراتان وكلا فوتوشوب كي كو رميسا تان وكلا waxay ka warramaysaa sida ميك اب كي تيميهي iyo waxa dumarka looga shaqeeyo waxa xirfadii gacanta weeyaan dumarka aad u dhigta tan kale luqadii ingiriiska si qiraa'adii iyo nutqigii iyo kala lagu baranayaa inay leeyahay adoo ibda adawra halkii start tii hore ahayd halkan waxaan noo qoran dawrada hadda bilow marka wa soo booqani course ka doonaysaa adoo ka dooranaysa adiga isdiiwaan gelinaya
waxaan u gudbaynaa website-ka ku xiga isagana luqadda ingiliiska ku baxa waxaan leenahay isaga wax la dhahaa Alison baa la dhahaa courses free saaka ka arkaysan waxaan ku soo qoray halkaas shaashada computer-ka ka arkaysan saaxiibyal Alison free courses ma ku qoray marka aad u wanaagsan website-kanu aad buu wanaagsan website-kanu wajiga website-ka sambiyo nagu soo baxay sa halka hore ka arkaysan waxaan leeyahay explore free online courses with certificates and diplomas هل او قادو يعني او اوغو كورسوين فري اه اديغو سيرتيفيكيت كي قادانا يا حدا دونتا حتى ديبلوما فري دياري كرتا مركا ساها دو تولان لغو سيني يا سيرتيفيكيت كي يدي وارهن آدو مهيما ناكا فايي سنو لاينا غان ربو كورسوين كوا كوان هادان هالكا ساو قو دفتو وحين اللي يحي هادان اكسبلور كورسكا قو دفتو وحين اللي ما سيرتيفيكيت كي لاتا دونيسا مسا ديبلوما دونيسا وحانو باهانا ديبلوما دياري يبرده kadib dadana waxa kale diblomada maxaad ka diyaarinaysaa ma IT wad ka diyaarinay ma language wad ka afraana waxa uu noqon doonaa Al Jazeera website ay leedahay casharro free ah ay soo galiso Al Jazeera at-ta'lim al-elektroni wad ku qoreysaa wa kan website kii isaguna soo ku soo baxaya inta badan website kan waxa laga dhigtaa oo laga soo baxaa ee casharrada la xiriira saxaafada sida kaamirada looga hor hadlo anuu course kan ka qaatay waxa kamid ahaa ee sida kaamirada looga hor hadlo waxa kamid ah course kala ka qaatay ee sida mobile-ka loo isticmaalo aad ugu noqon karto saxafi ambaba ee muuqaal sameeyo kala aad ugu noqon kartid adu wax kastaba ee koorsooyin fara badan oo sida documentary-ga loo sameeyo xataa course aan ka qaatay ee waa free weeyaan certificate kuma lagu dhahay adoo tola lacagta iska bixi ee marka san soo gasho waxaad sameysanaysaa tasjiil ama dukhul bina leeyahay ee almajalaat marka aad halkaas ugu dhufano maxa majaloyinka aan bixinay waxyaabii rihlatu tacliimkii dowrad baad rabtaa miya dowrad rabaa waan leenahay nagu sanbaan weegi karnaa la dowrad baan tagaynaa dowrooyinka dhan baa halkan naga soo baxaya sanaacatu alcarabiya ee binaa istiraatiijiyad manasaas tawaasul ijtimaaci baa halkan ka baran karnaa taxqiiqul masaadir saxaafa ee dhammaan dowrooyinkii oo dhan halkan bay ku jiraan iyo koorsiskii tan kale idaarada xisaabada instagramkaad ku baranaysaan idaarada iclaamiya تناكر عن إنجاز في الكتابة الصحفية لقنا صحافة الهاتف وأنا كورس كمان قاطي وكان كورس كي آت كان وقف عليه سدح سنة كهر بان كقاطي I think واو واتر معلوماتي دكتي ملاح بهيد كبر داسو كبر سو حشر حيسو يعني سو كذا شلة بهيدو كرتيلة وأي كم وقت فريد نيمو يو كرتي أي كوتش تمر كحوش حشر حيسو إميكا هل كانوا كان كل فن كرنا سو أنا الآن وسط السوق كما ترون الحياة عادت إلى طبيعتها بعد رفع القيود التي فرضتها جائحة كورونا على المحال التجارية رافقوني في جولة سريعة للتحدث مع ساكار كيسان مركا ألف وبسيت كيكو حيقانا وحن نقول يا صاحب يا المايكروسوفت وبسيت اسكالة هاي فري كورسيس اللي راهدو وانكودو فانا انا سالكا انا قصوا بحضي وانقلينا اذا مركا ساو قلنا مايكروسوفت فري كورسيس كان مركا ساو قودو فانو marka adiga istiwaan gelin doona kaasina wuxuu noqonaya Microsoft iyo noqonaya inta badan waxa lagu baraa website kan waxyaabaha la xiriira casharrada la xiriira Microsoft iyo Windows ka ama product ka ay soo saartay shirkadanu waa waxyaabaha lagu muhiimo inuu ugu baahanahay halka website ka ku xigana saaxiibey waxa uu noqonaya mid casharro carabiga bixiya courses kiis luqada carabiga ku baxan inta badan manasatu idrek wala la saaka arkaysanka website kan idrek wala dhahaa qoliyo carab ah iskoolayna masaari yihiin baan maleenay hadaan qaldanayn website-ka wajigiisu sam kugu soo baxay isaga qudhiisu marka waa la istiwaan gelinayaa waa inaad sameysatid anigu waan ka diwaan gashanaysaa halka ka arkaysaan marka course-ka aad doontaan marka ayaad dooranaysaa noqonaya mid casharro luqadda ingiriiska ku baxa bixiya infid baa la dhahdaa kiwiisa isaga waxa loo sameeyey in luqadda ingiriiska laga barto kaliyaata dadka halkan ku jira saa ka arkaysan saaxiibyaal waa dad expert ah way waa dad khibrad aad u leh waxaanay dhigayaan luqadda English soo kala waa native weeyaan halkaas ka arkaysan topics kibaad ka dooranaysaa ma business English baad doonaysaa ma comprehensive baad doonaysaa ma culture kibaad doonaysaa ma grammar kibaad ayna tkima doonaysaa adaa dooranaya soo kala halkan waxaad ka dooran kartaa macallimiinta baad ka dooran kartaa oo macallinka aad xiiseynayso adiga dooranaya beginner level kibaad halkan ka dooran kartaa intermediate baad ka dooran kartaa advanced baad ka dooran kartaa waxa aad xiiseynayso ayaad ugu dooranaysaa xagan macallin website-ka ugu dambeeyaan isla wadaagina waa mid casharro luqadda carabiga bixiya waxa la yiraahdaa fursa la yiraahdaa manasatu fursa la dhahaa
sidoo kale website kan uu saaxiibey al-casharro kaliya tama bixiyo tababaro xataa hadii aad passport-kaaga waxa ka xareysato dibadda kan aad ugu bixi karto hadii requirement iga amba shuruudaha ay doonayaan aad buuxiso ay dad kale wadaagaan adu fursado aad u kala duwan oo farabadan ayay dad kale wadaagaan fursad la yiraahdo haddii xataa gmail-ka iska diwaan geliso waxay ku soo diriyaan gmail fursado ay ku leeyeen ka faa'iideysto course kuna free baro tababarkan xaggan u aad scholarship kan ka faa'iideysto waxa soo dhami waxay ahaayeen saaxiibyal 10 course baan iskuulada agnay muqaalkeenan saaxiibyal muqaalkeenan waxa iskuulada agnay 10 website oo shan carabi ah ahaayeen shan ay luqada ingiriiska ku baxayeen waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan wax fiican ay ku soo kordhin doonaan de aad baan idin salaamayaa aad oo mahadsantiin tan muqaalka mid la mid ku kulmi doona insha Allah saaxiibyal